بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. صدق الله العظيم. والصحافات لما نمد الصوماليات بلد يباديبا نفليدا او دان وا اي كو ديرسدين وا اينا كو قبوسدين روببكي كدا اي دمان غوبلدا سوماليا دلك وانا وح مودن ان لوغو شكريو نمعاداس قاليغا الله سبحانه وتعالى نمعاداس نو منايست وحو سي حزبو سي غار اه لا وداغيا كان ولاعسن يحي ديبكا يا ديباتادا بان اي بولشدا سومالياد غار هان غوبلكا هيران iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ilaa Jubaland ee ay maraan wabiyada Shabeelle iyo Juba dhibaatooyinka ka soo gaaray dadweynaha oo geerida iyo barakac baahsan ee in badan la il daran yihiin gaajada iyo hoy la'aanta gaar ahaan magaalada Baladweyne. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in cudurrada duumada iyo shuban biyeedku ka dilacaan goobaha loo qaxay gaar ahaan caruurta da'doodu ay yar tahay maadaama goobahaas aysan ka jirin oo ay ka jirto nadaafad darro iyo hoy la'aan. Xisbigu wuxuu soo dhaweynayaa guddiga heerka wasiir ee ay magacowday xukuumaddu iyo dadaalka ay wadaan maamul goboleedyadu gaar ahaan maamulka Hirshabeelle ee lagu gurmanayo dadweynaha gobolka goboladaas walow ay xukuumadda iyo maamulkuba ka gaabiyeen howl horey loo qaban karay oo laga hortegi karay fatahaadahan. Xaqiiqda dhabta waxaa jira dhibka jira waxaa weeye markii dhibaato ay dhacdo ayaa maaragtay isku dayaa laakiin waxaa haboon in dhibaatadu intay dhicin laga hortago oo maadaama roobka iyo marxalada roobka markuu da'o ay dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan in hore loogu diyaar garoobo ayay ahayd laakiin dhibaatadii markay dhacday ayaa ka bacdi go'aan la qaatay. Arrinkaasna waxaa muuqata si aad ah in looga gaabiyey hawsha hadda socotana ay culayskeeda iyo inta ay la-eg tahay aan xog badan laga hayn qiimeyn weyna lagu sameyn. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan gaar ahaan ganacsatada iyo inta Alla subxaanahu watacaala wax siiyey inay la garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed gurmad hagar la'aaneed oo aynan cid ku halaynin maanta dhibaatada haysata shacabka reer Baladweyne iyo gobollada ay maraan wabiga Shabeelle iyo wabiga Juba iyo inta waxyeelada fatahada wabiyada la dhibaataysan. Waana waxaan isugu leenahay islaannimo, Soomaalinimo iyo dadnimo. Waxaa in badan caado aad maqlaysaa in markastoo dhibaato ama abaaro ama fatahaadan ay kale ay dhacdo in maaragtay hay-adaha loo qayliyo, laakiin Soomaalida alxamdulilaahi waa dad maaragtay haddii la dareensiiyo oo wacyigelin laga sameeyo gurmadka iyo isu gurmadka ugu wanaagsan. Sidaas darteed arrinkan maanta waa laga marmaan in dhammaan qaybaha bulshada ay u gurmadaan arrinkaas. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiinta Soomaaliyeed oo caadaystay ku takrifalka gaar ahaaneed iyo laaluushku bixinta hantida qaranka ee dadka iyo dalka lagu horumarin lahaa inay soo celiyaan oo dadka dhibaataysan wax ka siiyaan. Waxaa xusid mudan maanta taariikhda iyo maaragtay marxaladii kala duwanaa ee xukuumadaha. Haddaan dib u jalleecno waan dareemi karnaa malaayiinta dollar ee lagu bixiyey ama maamul la soo dhiso oo xildhibaan maamul goboleed lagu noqdo ama xildhibaan heer federaal lagu noqdo malaayiinta dollar ee ku baxday. Balse aan dib u jalleecno wax lagu bixiyey horumar dalka iyo dayactir wadooyin ama adeegii bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashadii. Arrinkaas xaqiiqda dhabta ee jirta wax la qaadan kara ma ahan, wax maaragtay loo dul qaadan kara ma ahan. Heer xataa maaragtay caalamkii nagu garowsaday oo siyaasiga Soomaaliyeed wax aan dantiisa ahayn uunan ka shaqayn lagu garowsado ihaanooyin fara badan ay kala kulmaan. Sidaas darteed maanta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiinta xildhibaanada
iyo qaabka ay ku yimaadeen annagoo la socona waxay aad u bililaqaysteen hantidii maaragtay qaranka. Sidaas darteed, si aysan cudur uga qaadin oo ilmahooda ugu naafoobin, waa inay soo celiyaan hantidaas qaranka. Ninkii bilaabana khayrka ninkii bilaaba ayaana ajirkiisa leh. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, kuwii hore iyo kuwa joogaba, inay soo celiyaan wixii ku baxay oo ummaddu ay leedahay. Waxaana xasuusinaynaa in la gaaray waqtigii la iska qaban lahaa oo lala xisaabtami lahaa kuwa boobaya canshuurta dalka dakhli ahaan uga soo xaroota iyo kaalmooyinka dibadda laga helo ee ay bixiyaan dowladaha aynu saaxiibkana. Shacabka Soomaaliyeedna wuu ka gudbay marxaladii lagu hoggaami jiray anigu laaluush ugu badan ayaan bixin karaa, iyo dowlad ajnabiya ayaa isoo maalgelisay. Shacabku alxamdulilaah way ka dhergeen maanta. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socda in lagu xisaabtami doono, shacabkuna ku xisaabtami doono waxqabad qofkii la yimaada oo dooran doono. Laakiin laaluushaan bixinayaa iyo waxbaan dhacay iyo hati qaranaan bililaqaystay inaan mar dambe lagu soo dooran doonin ayaan rajaynayaa maaragtay siyaasi Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumad, maamul goboleed, xisbiyo siyaasadeed, siyaasi, culumo, bulshada rayidka, ganacsatada iyo qaybaha kaleba, in loo wada istaago isu tanaasul, iscafin iyo dib u heshiisiin dhammaystiran, si aynaan nimco kasta noogu noqon nabar iyo boog aan ka biskoon dalkanana loogu maamule. Waa xaqiiq dhaba khilaafka maanta tiga haddaan dib u jaleecno, hadday tahay xukuumadda iyo maamul goboleedka waxa ka dhexeeya bulshadii iyo meelaha la kala taagan yahay, wadooyinka xiran iyo dhibaatada jirta, waxaasoo idil waxay ku yimaadeen khilaafka naga dhexeeya iyo dhibaatadana dhex taalla oo annagu aan isku geysanay cadowgeenna nooga faa'iidaystay. Haddii aanan marna annagu isku tanaasul weyno oo xukuumaddu u tanaasul weyso maamul goboleedka iyo shacabkeeda, maamul goboleedku xukuumadda dhexe u tanaasuli waayo, shacabkuna maaragtay uu ka heli waayo waxqabad iyo adeeg bulsho maamul goboleedyada iyo xukuumadda, shacabkuna taageero ma siinayo maamul goboleedkii iyo xukuumadda. Sidaas darteed, waxaa xaqiiq ah cid walbaba maanta in dhibaatadu ay gaartay, loona baahan yahay inaan dib iskugu soo laabanno, dib iskugu tanaasulno, khayraadka iyo nimcada Ilaahay nagu manaystana aan si wadajir oo cadaalad ku dhisan u wada qaybsanno. Way nagu wada filantahay, dalkeennuna waa dal hodan ku ah khayraad fara badan oo ay dowlado kale iyo shucuub kale nala wadaagaan.